calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka doornimo calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar kombel ka furta wararkii ku dambeeyay waa doornimo talaada oo qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xuk xasaasi ah fil Soomaaliya oo u hanjabtay midowga musharaxiinta mucaaradka hadalkii ka soo yeeray isla markaasina faayeenka ra'iisul wasaare Roble ayaa afka soo furtay afayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya maxamed ibraahim macalimo oo u warramay laanta afka soomaaliga ee BBC da ayaa ka jawaabay hadalkii ka soo yeeray musharaxiinta mucaaradka ee ahaa in aysan madaxweyne u aqoonsanayn mudane maxamed cabdillaahi farmaajo isla markaasina uu yahay madaxweynihii hore ee soomaaliya macalimo ayaa waraysigiisa ku bilaabay in aysan sharciga ku qotomin hadallada ka soo yeeraya musharaxiinta mucaaradka wuxuuna ugu baaqay in aysan abuurin xaalado aan jirin isla markaasina qalqal siyaasadeed ay abuuraan sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu jiro xeer uu meel mariyay baarlamaanka oo sheegaya in hay-adaha dastuuriga ahi ay xilka sii hayaan ilaa kuwa kale laga soo doorto isla markaasina ay beddelaan markii hore soo jeedinta xubnaha mucaaradka ma ahan mid sharciga ku qotoma sababtoo ah waxaa la og yahay in qaraar baarlamaan uu jiro oo horay baarlamaanka hadda jooga ee tobanaad ay u ansixiyeen labadiisa taasi oo ah in baarlamaanka hadda jooga wax beddelaya oo keliya baarlamaanka lasoo doortay hay-adaha kale ee dastuuriga ee madaxda ay ka mid tahay waa la mid ayuu yidhi master maxamed ibraahim macalimo afhayeenka xukuumadda soomaaliya ayaa sidoo kale intaasi ku sii diray in madaxweynaha iyo baarlamaanka ay sii joogayaan ilaa laga beddelayo inta madaxweyne laga soo dooranayo ama inta baarlamaan cusub laga soo dooranayo waxaa shaqaynaya baarlamaanka hadda jira ayuu mar kale sii yiri afhayeenku ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka ay haatan waddo dadaallo xooggan oo ku aadan sidii xal loogu gaari lahaa doorashooyinka isla markaasina ay dowladdu rajo weyn ka qabto in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka doorashooyinka hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo lagu soo kala tagay shirkii wadatashiga dhuusamareeb oo loogu arrinsanayay xaalada dalka iyo doorashooyinka 2020-ka xaalada dalka siyaasadeed ayaa cakiran isla markaasina middimiddi gutaag ayay noqotay siyaasadda dalka dhinaca kale golaha ammaanka oo go'aan ka gaaray xaaladda cakiran ee soomaaliya sidoo qorshuhu yahay golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa maanta kulan gaar ah ka yeelan doona xaaladda soomaaliya maadaama ay idlaatay muddi xileedkii madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo fadhigan oo ay dalbatay boqortooyada ingiriiska oo ka mid ahay shanta dowladood ee joogtada ahi ayaa waxaa go'aan looga gaarayaa mowqifka qaramada midoobay ka qaadanayso arrimaha soomaaliya gaar ahaan xaaladda kala guurka ahi ee dalka uu ku jiro sidoo kale kulankani degdega ahi ayaa waxaa lagu dejin doonaa qorshe siyaasadeed oo ku aadan jihaynta xaaladda soomaaliya mar haddii ee fila soomaaliya iyo madaxweyne farmaajo dalkii jiheen waayaan qaramada midoobay beesha caalamka ayaa jihaynaysa soomaaliya dhinaca kale afhayeenka xoghayaha guud ee qaramada midoobay stephen ayaa sheegay inay weli u arkaan inay kulmi karaan madaxda soomaaliyeed islamarkaasina ay lagama maarmaan tahay in la helo heshiis siyaasadeed oo dhab ahi wadahadalka dhammaan dhinacyada arrintan khusayso waa lama huraan waana in la helo heshiis cad oo ballaaran oo ku saabsan halka loo socdo iyo dhabbaha loo marayo london ayaa qorshaynaysa kalfadhi looga doodayo amniga iyo xasiloonida soomaaliya oo ku taariikhaysan 22-ka febraayo ka hor inta aanan la cusboonaysiin howlgalka midowda afrika ee amisom oo ku beegan 28-ka febraayo 2020-ka ayuu yidhi stephen soomaaliya ayaa gashay marxalad aan horey loogu arag taas oo ah in muddi xileedkii dastuuriga ahi ee madaxweynaha la doortay ay dhammaatay iyadoo aan weli heshiis siyaasadeed lagu ahayn hannaanka loogu gudbayo marxaladda adag ee iminka dalka uu ku jiro dhinaca kale xabad joojin la kala dhex dhigay maleeshiyaad dagaalamayay in muddo ahi kadib dadaallo isdaba joog ahay oo horkacaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta soomaaliya cabdiraxmaan yuusuf alcadaala iyo xildhibaan odawaa ayaa ugu dambeyn odayaasha beelaha ku dagaalamaya deegaanka xanan buure ee gobolka galgaduud ogolaadeen xabad joojin dhab ahay dadaalada nabadda wasiir ku-xigeenka waxaa ku wehelinaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi galmudug deegaanka xanan buure waxaa ku dagaalamay beelo walaalo ahi halkaas wadadaga mas-uuliyiinta ku baxay coladaasi ayaa dhinacyada ku qanciyey in ay saxiixaan xabad joojin si nabad loogu dabaalo deegaankaasi maadaama in muddo ay lagu dagaalamayay dad shacabo aad u fara badanna halkaasi ay kala dileen si kastaba ha ahaatee tani waxay noqonaysaa guul ay ka gaareen xabad joojin halkaasi ka dhacdo maadaama ay ku guul daraysteen qoorqoor iyo tiimkiisa fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah qabanqaabada mudaharaadi waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweynihii hore ee soomaaliya farmaajo oo si xawli ugu socda magaalada muqdisho sida ay ila wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen calansida media waxaa si xawli ahay magaalada muqdisho uga bilowday qabanqaabada mudaharaadi looga soo horjeedo madaxweynihii xilkii ka dhammaaday madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo
kuwaas oo lagu wado in ay magaalada Muqdisho ka socdaan inta uu banaynayo xafiiska sida warbixinta lagu sheegay mudaharaadyada ayaa waxaa qaban qaabinaya dhalinyaro iyaga isxilqaamay kuwaas oo 4 sano ee lasoo dhaafay kala kulmay dowladda farmaajo tacadiyo isugu jira xarig shaqo la'aan iyo jirdil iyo caburin xoogan sida calan sida meediya u sheegay mid ka mid ah dhalinyaradaasi oo naga codsaday in aan magaciisa qarino shacabka muqdisho ayaa quuska istaagay midowga musharaxiinta mucaaradka kadib markii ay dhowr jeer ballan qaadeen in ay qayb ka noqon doonaan dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda farmaajo dhacday si kastaba ha ahaatee sidiina weli ma dhicin laakiin waa la filayaa musharaxiinta mucaaradka iyo shacabka soomaaliyeed inay mar bannaan bax isugu imaan doonaan dhalinyarada ayaa sheegay annaga ayaa xuquuqdeenna raadsanayna mana ka sugayno musharaxiinta caruurtooda dibadda ayay wax ku bartaan qaarna ay ka shaqaystaan in ay noo soo celiyaan xuquuqdeenna ayay yidhaahdeen dhalinyaradaasi madaxweynaha xilligiisa ku ekaa 8 Febraayo ayaanan dhag jalaq u siinin baaqyo ay u soo jeediyeen midowga musharaxiinta mucaaradka waxaana dowladda Puntland iyo Jubbaland ay sheegeen in aanay u aqoonsanayn madaxweyne farmaajo inuu yahay madaxweyne xilligaani isla markaasina uu qaatay taytalkii ahaa madaxweynihii hore oona la mid yahay kuwii asiga kasii horreeyay waxaa sidoo kale warmurtiyeed ay soo saareen musharaxiinta ay ku sheegeen in aanay aqoonsanayn inuu farmaajo yahay madaxweynaha rasmiga isla markaasina gebi ahaanba wax sharci ah uu ku joogin si kastaba ha ahaatee lama ogo dhalinyarada reer Muqdisho goorta ay dhigayaan bannaanbaxyada isla markaasina qabanqaabadii diyaargarowgii iyo boorarkii ayaa la diyaarinayaa dhinaca kale qoorqoor iyo guudlaawe oo bixiyey $10,000 oo madax furasho ahi madaxweynayaasha galmudugii Hirshabeelle ayaa bixiyey lacag madax furasho ahi oo duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan loogu haystay dad shacab ahay iyo gaadiid badan lacagta ay bixiyeen qoorqoor iyo cali guudlaawe ayaa gaaraysa $60,000 waxaana tallaabadaasi ka mahad celiyey odayaal kala matalaya dhinacyadii ku kala wareegay lacagta iyo dadkii loo haystay madax furashada dadka lagu sii daayay madax furashada waxay gaarayaan 4 qof oo rag ahay waxaana maalmihii lasoo dhaafay lagu hayay deegaan u dhow degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan kuwaasi oo ay soo afduubteen qabaa'il ka soo jeeda galmudug odayaasha dhaqanka magaalooyinka Gurceel iyo Matabaan oo ay isku heeb yihiin maleeshiyaadka qaatay madax furashada ayaa 4 nin ee nabad qaba ku wareejiyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe wasiirka waxbarashada galmudug Maxamed Xuseen Dhoore ugu horreyntii warbaahinta kula hadlay goobtii lagula wareegay lacagta iyo dhalinyarada waxa uu sheegay in dhaqankan uu yahay mid aad u xun oo loo sii dulqaadan karin isla markaasina hadda kadib loo diyaar garoobay in si dhab ah meel loogu soo wada jeesto dhanka kale madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa u mahad celiyey odayaashii dhaqanka ee dadaalka ka bixiyey sidii loo sii deyn lahaa dadkan iyagoo badqaba madaxweynaha galmudug golihiisa wasiirada iyo odayaasha dhaqanka waan ugu mahad celinayaa gacanta ay ka geysteen sidii loo sii deyn lahaa dadkan wax kasta waxaa lagu xaliyey walaaltinimo gaadiidkii iyo dadkii ayagoo badqaba ayaa iminka lahayaa ayuu yiri isla markaasina deegaanadeeda ayuu ku laabanayaan tani ayaa noqotay mid fajac ahi maadaama lacagta ayaga ay bixiyeen ayna wax ka qaba karin qabiiladii dadka soo afduubtay dhinaca kale xildhibaan ku baaqay in la xayiro madaxweyne farmaajo xildhibaan xasan yare oo loo yaqaano xasan firimbi ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha xaaladda kala guurka ee soomaaliya ee lagu hadla gashay waxa uu sheegay in sharci ahaan madaxweyne farmaajo wakhtigiisii uu dhammaaday isagoo ka jawaabay eeda loo soo jeediyey mucaaradka ee ah in xasan shiikh iyo sheikh shariif ayuu sheegay inay ka hor inta muddo kororsiga samaysan ay la yimaadeen wax wadar ogol ahi islamarkaasina qayb dhan la doortay xildhibaanadii hore xildhibaan xasan yare ayaa ku taliyay in madaxweyne farmaajo la xayiro si uusan qofna xil ugu qaadin xilna u magacaabin maadaama uu xilkiisii ka dhammaaday isla markaasina uu yahay madaxweynihii hore si kastaba ha ahaatee waxa uu sheegay madaxdii asiga ka horreysay haddii ay wakhti ku darsadeen kuwaasi waxay sii bilaabeen doorashadii oo xildhibaanadii ayaa la bilaabay golihii sare ayaa la bilaabay isla markaasina heshiis ayaa lagu ahaa in wakhti lagu daro laakiin madaxweyne farmaajo hal xildhibaan ma dooran heshiis laguma ahan dadkii oo dhan way iska soo horjeedaan sidaa ayay 4 sano ugu dhammaatay waana madaxweyne khasaaray halan la xayiro ayuu yiri calan sida meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid.